السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تينا قالي أن جعلنا نباشا عاوه هي العسومة مكسسي مليون أضي قيدا إمان ربع عشو بريس برياني يا سلر إنبا عادي هين كالارك إيه واو ماشي عني ترير حمر واك سمبوس سمبوس إنبا عادي هين بس بس ورقي له dadana ku dhahay kan waxa waa cabitaan tarmuuskan waxa ku jiro qaxwo biyaha cad waa kana bakeeriyaasha waa la diyaariyey alaab kala meeshan ku sii diyaarsanaa ku dhaama macaanka adduunka yaa burkan yaa kasaay ninkii kasaay kasaay waa asxaabe waa ujeediin suga asxaabe waa ujeediin briskeena soo qurux badan yahay spriyan waaye oo chicken uu kariyey inaba caadi ahayn soo waxaa rajaynayaa inaad ka heshaan kambriis aan caadi ahayn aan ku dhahay yaa insha allah saxaabe sambuuskana waa kana saa ujeediin salaatadeena quruxda badan yaa cabitaanka waa kana السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليه قالي أن جعل واني سلام دمانتين ميل وبدنك جوكتين كسر دبالة جنال كينا فرتون هبي في من مركو وجهر يا دابني سدوي سبسكرايب نصار جنب بلال كتاو سأ فيديو ولي بقى وأركتين ولا ليه قالي أن جعل هدال دوت كوم جك أيا كسر بحي سس إتاو حاجة على استي عشري مليون صاحب كذا لو دياري ينتظر مرتقات كإن أني تصنو ماذا أنا عني بلان قادني إن استب استبني لسه سقسين عرمها قورك مليون إن شاء الله وحرجينا إنه قرنا وقول ما له هدو الله كرا النقطة أوكي مشا واحد يار سنة أنت بدن أنت دواني تصايا وحا ككو إبريس برياني يو سمبوسة سمي سنة أصلاتو بسباس يو عائلة إنا نقوني أيا رجينا يا صحن كينا حتى كبير ويقول ما شاء الله ده عائلة نقوني ويل كينا نوصبيري سو دبا ويل كي مجي اسم شيقاي سروان أوكي هادو حاني وقادينا يا عنتوي أصحابي ووجدين إنتا وحانو ديار سنة بر أد معان ما شاء الله yuno wada dhimilla la ka qamiso waa soomanahay anaga dhan waa soomanahay saaxiib kumaliyu saaxiib ka taa waa soomanahay briska aad ku macaan aan furahaana u karsanay waa ujeedin suugsu maliyuna hakka aragtayaa sibirus suuriya waa ujeedin sambuus ay naba caadi ahayn waaye oo la sameeyay kala arag ah sambuus kaneti okay بسباس علينا وعلوش بسباس ليلة مرويا ما شاء الله أصحابي واكنا سيدة هروا أركوا سين بكوس مليون حق تاغن أفارة ليلة أركوا على طول هذا يعني تصايا بريسكين واكنا ما شاء الله سوجودين لين حق وكملينا حق جديد ما حد سنتي هين سيد قرح البلد الحمد لله شمسايا فيديو دو سوق
walaalay qali aan jecelaa wa kuma santii sidoo quruxda badan commentiga iyo hambalyada iyo ducooyinka isdaba dhaceysay mabruuk waani dhahay aniga because gubertiin waa muhammad yunhe taada kale waxaan ii sheegayaa video cuntada fartuun cuntada qatar waa noo soo gila daydaad ifan ani marta cunto karinaayo ma jecli in aan xijaab aan wata a kariyo kamera waa ku rafaada marka ana waxaan jecelaa marka cunto karinaa guriga dharka dhan inaad dhigtaa ku dhac cunto macaan hadaa rabtid ee balanso dharkan dhigana cunto qataran karnaa laakiin xijaab iyo kamera iyo balaayadas musku fiicnin because as astura intaa dhiisid intaa cuntaa karnaa dhiis waqti dheer ay qaadanaysaa markaas xaabay aroosadiina u hambalyay kaali milyoon cuntadeena waa aragtay shamsan intee fadhisaa cuntada inteena u diyaarsan tahay okay shamsa u jeedin cuntadan meesha ay ku diyaarsan tahay dumaashigay ma lagu aadiyaa mayo dhahay wadii dumaashigeen waa sidiidi aroosada kaale gabadheed waa kana soo istaage mayo isdhuwe atoora iska dee anaga la ku joogno maanta cuntadeena kasanay alxamdulilah saaki laad waxay ku haysaa aroos ma rabi walaalayaal fatixaad u soo mara videogaa markaad fiirsatiin inay ninka diida halis ku tahay haddaa maqashii guurka u burburayna wax dhibaato weyn malaa adduunkaa lagu kala boodaa maaho laakiin waxaan rajaynaynaa in la kala boodin oo lama mataano eenu dhasha insha allah shamis maxaa dhahaysaa sharaxaada waxaa qaabilsaneed shamis gabar kale fatx ilaawe noola joogtaa iidana fatx maxaa dhahaysaa meentiga tuugsigae wadaa asxaabe waanu jeedin waa iska faraxsannahay anfur iyo dumaashiaad soo dhaweyn allah haka alla cuntada anaga le bsubscribe malyuun way gaarsiiyeen kun iyo hada gabacdi aa ku dhaanay duqeyl salsoo fadhiisan bidaarta kufakata deerta i maqloyaa bidaaranaaka masuula waxay malyuun ku dhahdo makasa imaano naagtan ay dirayso intuu joo waxa kashee kalsooni le wax loo sheegoyaa wiilka wiilkeena le waa managa dheero familka le waayo wada leenahnay waa isku egnahnay waay ma fahmino ya qurux leedaan waxaabaa meel dheer ma geeneen nishashaya ma siiseen anaga lees isaroosewaxay iga soo dhahay commentiga anaaba ku jeclaa xeetaa bisinkee tanaan ku siina aniga commentiga nin wuxuu kusoo qoray malyuun waaba la gartee adiga ma luu qabaa aniga waa kusoo dabaxigaa malyuun todobada markaa ka bixiyo anigana waa diyaarsanahay waa niidee asxaabay laakiin aniga malaynaya arooskeega inaa inta ka arki doontiin anoo uur le anoo dhala arkiisa inshaallahbeenteed waa caawa haddii lasoo doonto subaxda newska inta kala socda iyo xagga inshaallahwaxaansii tageynaa kheer bashbash barwaaqo waana anfureynaa walaalkeena waqti la qaadanaynaa hana dhihin gabdhaha maxay tahay maanta gabsaar kusoo gala dee naqskaanu dhajinina waa soomanaani maanta xijaab waa xiran waay farxada iga badata arooska malyuun dartiis inagana iyo codee one love three love wariba hay okay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. asxaabteeda tiktok aan jeclahay news news akhbaar maanta waa soomi alxamdulilah kowdha laakiin anfuran iyo tusraba wax kale maaan anfurkeey ila arkaa samaystay oo kal i laabka dadaa waxay dhahayaan maalmaha isniintii khamiista anfur mala samaysta soonka weyn le wax la cunaa anaga ifirtiin cunto kolyaragaa ku dhahay waa ujeedin bariis baryaani jikin kaale aragaa ku dhahay ya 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 inaba caadi aheen asxaabey kul maasha allah
اوكي سمبوس كما كما قنو فرتونه تقاني سمبوس اللي تقانينو محاكله صحان كان حتى سمبوس انت بسباسه اي وجره انت اسلاته عبتان اي بيعد اي قحوه ما معاك انا كما قنو واوجدين بركان انا اده وجعله مر ولي بنوا سميستا اصحابتي تتوق واني جعله انت الى صومن واسونيه سنايا ان شاء الله وحاني دايا صحه وهنا بالعافي صون كينا اسلادين كبل اقبل لنا يدي دعوين كينا لنا اقبلوا أصحابي مركز صوت كده أو صوت عيستا أسكو إيمانينا باي أصحابتي تيك توك.